waxaa gacan weyn naga siiyay shirkadda Soomaaliyeed la magacaabay adeegge wixii macluumaad dheer waxaad kala xiriiri kartaa bogga internetka adeegge.com ee kuuso bandhigay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah waxaan hawad u marinayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan maalintan oo maalin farxad leh inuu ku ciidan bashbash iyo barwaaqo wadankeena Soomaaliya insha Allah Allah noo dajiyo dhibaatada umada haysatana Allah ka qaado waxaan ugu umada dhamaan salaan aan gaarsiinayaa insha Allah wasalaam marka ugu horeysa waxaan salaamayaa salaanta islaam ku salaamayaa muslimiinta umada muslimiinta oo dhan gaar ahaan muslimiinta reer Norway si gaar ah waxaan salaamayaa bahda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee shacabiga jaaliyada Soomaaliyeed ee degan Malena moti walenta dukeno ambar kao Malena moti walenta dukeno ambar kao Kudine yar kudin sako magacaygu waa Cabdullaahi Roble Xuurshow waxaan u habaliyeeyaa umada Soomaaliyeed ee maanta halka ku ciidaysa dhamaan iyo muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan aad iyo aad baa looga ciiday magaalada Oslo ee magaalada madaxda Norway intaas baan ku soo koobayaa hambal iyo ciid wanaagsan baa leenahay dhamaantii Soomaaliyeed ee saagirada ku yimid waxay u dhawaan tahay inay Soomaaliyeed ee dhawaan tahay taasoo waxa waya farxad baan dadka iga muuqata waxa kale oo iga muuqda hool weyn oo weligay arag baa maanta lagu yiri adoo ka faa'iideysana fursada qaaliga ayaa halka ka salaamaysa dad badan ahladeena dhan oo Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo meel walba jooga ka salaamayna waa mahadsan tahay waa magacaygu waxa leeyahay Faarax Suleymaan waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed ee Oslo degan aad iyo aad waan maalin ciid leh anigoo fursadan ka faa'iideysanayo waxaad salaam qaali iga gaarsaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan war gaar ahaan hooyada iyo joogta gobolka Hiiraan inaad salaam qaali iga gaarsaa waa mahadsantahay adaa mudan Det er veldig koselig her i dag. Veldig mange somalere som har samlet seg. Hva er jeg om Mona? Hva er salam jeg? Mona Mohamed. Hva er salam jeg Ayyidhi? Bra Tjoksa. Hva er salam jeg everyone? Takk for at du har Eid Mubarak. Ha, hila jo. Skjønner for du stiger jo. Everyone. Hva er du enn Eid i hver mant? Mant er ikke bare en sahaj, hva er du enn jeg? Dadku walaal aad iyo aad bay u baahan tii hore ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan ayaan salaamayaa waxaan bilaabay ciid wanaagsan dhamaan waa maadsanta sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa Ilaahay Cabdi Maxamed Kaahi waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed maanta ciid wanaagsan aan leeyahay dadka Soomaaliyeed bismillaahir rahmaan rahiim waanigu magacaygu fadhil ku bilaabay Cali Qasin Macalin Ismaan ee ku nool dalka Norway waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid al-fitr mubaarak kullu sana wa antum tayyibin insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inu wadankeena insha Allah sidan iyo si ka wanaagsan insha Allah aan kala kulmi doona insha Allah ilaahay iraado assalaamu alaykum wa rahmatullah